maalinta qiyaamada miisaanka xasanaadka shayga ugu culus rasuulku wuxuu ku sheegay sallallahu alayhi wasallam inay tahay akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan dabeecadda dabacsan ee macaan waa naxariis alle adayga iyo qalafsanaanta iyo naxariis darrada iyo afxumaduna waa ciqaab in lagugu ibtileeyo dabeecad noocaasa waa imtixaan iyo ciqaab weeye sida aayadda laga fahmayo maxaa yeelay waxay keeni kartaa adduunkana inaad mambuud noqoto lagaa kala cararo haddaad risaale iyo masaj iyo mabda' wadatayna mabda'aagii inaan la qaadanin cidina kugu soo ururin lagaa kala fiigo haddii kaleetana aad noqoto tuka cambaar leh iyo neef cadho qaba ruuxii ku arkaba waa kaa sii cararaya adduunkana aakharana ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa waxaad ka mid tahay addoommada ilaahay ugu necab yahay ugu shar badan in ilaahay tabaaraka wa tacaala dabeecad liidata oo khalqigii iyo addoommadii aad dhibto nafcigna lagaa waayaay taa macnaheedu wax weeyaan inaad tahay addoon aan khayr lahayn saas daraaddeed baa nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu ka hadlayay dadka mu'miniinta iimaanku wuxuu keenayaa inuu ruuxa dabeecaddiisu dabacdo wuxuu rasuulku uhi sal alla alay wasalam mu'minku waa ruux dabacsan waa ruux hayin ah waa ruux layliyan waa ruux garabkiisu dadka u dabacsan yahay waa ruux la soo dhoweeyo dadkana soo dhoweeyo waa loo soo dunmaa asaguna dadka waa dumaa khayr ma laha buu nabigu uri sal alla alayh wasalam ruuxaan dadkana soo dumaynin isagana aan loo dunmaynin aan laga agdhowaanaynin aan lala fadhiisanaynin oo laga cararayo kaasi khayr ma leh buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidaas daraaddeed rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh dhaqankuu ina baray kaas wey iska dhaf dad khayiriin ah dad ahlulkhayr ah dad ahluliimaan ah inaad dabeecad iyo afxun iyo dhaqan xun kula dhaqantee kii uu nebigu sharka ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayuu haddana mucaamalada iyo dhaqanka iyo hadalka u hagaajiyey rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh li'anna diinteenna tiirarkeeda asaasiga waxaa ka mid ah inuu ruuxu akhlaaq wanaagsan yahay akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee addoommada lagula dhaqmaayey waa ka nebigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh inay miisaanka xasanaadka wax walba ka culus tahay maalinta qiyaamada miisaanka xasanaadka shayga ugu culus rasuulku wuxuu ku sheegay sal alla alay wasalam inay tahay akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan wuxuu tilmaamay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh dadka waxa ugu badan ee jannada geliyey marka la weydiiyo wuxuu yidhi xusnuulkhuluq akhlaaq wanaagsan dhaqan wanaagsan ficil wanaagsan hadal wanaagsan weji furan gacan furan khalqigooga wanaaggaagu gaadho xumaantaada iyo sharkaagana aad ka ceshato taasaa waxay tahay waxa u badanee dadka jannada geeya buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh marka akhlaaqdaada inaad hagaajiso dhaqan xumada la dagaalanto haddii dabeecad xun lagugu ibtileeyey aadan isu dhiibin oo u istislaamin aadan moodin sida dad badani ismoodayaan ruuxaad isqabataanba inaad ka adkaataay raganimo ma aha ruuxaad isqabataaneed murantaanba inaad ka raysaay raganimo maaha dadnimona ma aha ruux alla ruuxaad aragtaba inuu kaa cararood isu haysato wallaahi inaad dadkii oo dhan ka wada adkaatay taasi dadnimo ma aha nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yacni waxa weeye suracada ninka dadka wada legdaayo ruuxii ay ishelaanba leglegdo oo ka sara maraayay kaasi ma aha raganimadii adeegga wanaagsani ma aha adeegga wanaagsani waxa weeye in akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga aad dabciso sida nebi moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh rabbiguu ku tilmaamay saxaabadiisiina ay ahaayeen ridwaanullaahi calayhim wuxuu rasuulkeena leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh miyaanan idiin warramaynin oo idiin sheegaynin ruuxa maalinta aakharo marka la tago naartu korkiisa ay xaaraan ka tahay oo naar gelaynin yuu yahay wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam waa addoon kasta oo hayin ah waa layliyan yahay xanaf ma leh meel ku xagata ma leh waa hayin layin weeyo waa dabacsan yahay qariib weeyo dadkoo dhan buu ka agdhow yahay dadkoo dhan baa jecel
والله سود أوادا والله لفريستا والله سهلوبا وقريب من الناس سهل ويروح سهلا أو بسيطة أو معقد هاي ننكا ويروح ما ننت قيامة النار تكركي سحاران أي كتاح ونار أنقلين ابو نبي صلوات ربي والسلام عليه كيف بعدو كهلا وضيو الشرير كأهانا وكان صوت المانو إلهي أكتيز منزلة أوحن خلقي جنا أوشر بدني والروح سوا والروح أي أفحمذا يرتقن حمذا أدومذا إلهي لا قابليا رسول كان صلوات ربي والسلام عليه وحوي ما يدين شيئا ما يدين كلا عديا كين شرك بدن إيه كين خير كبدن ما يدين كلا قيحا مد والبدوي على عليه دقن لو غرت نو كلا قيح يا رسول الله maxaan ku kala garanaynaa ilaan dadkii waa kan walba waa la bisan yahay nin walba waa iska qurxsan yahay masaajidii waa la wada galaya ganacsigii hawlihii adduunyadii waa la wada eryanaya noo kala saar ka sharka badan iyo ka khayrka badan nabigu wuxuu yiri salawaatu rabbi wa salaamu alayka idin ku khayr badani waa midka wanaagiisana la rajeeyo sharkiisana aamin laga yahay wixii wanaaga agtiisa yaala waa la rajeeyaa cilmigiisa uu haysto dadka hunguri baa ka gala xoolihiisa waa la hunguriyeeyaa xooggiisa waa la hunguriyeeyaa wuxuu haysto wanaaga dadku waa damcaan laana inay ka helayaan bay rumaysan yihiin wixii sharkiisa iyo xumaantiisa iyo afxumadiisa iyo dhaqan xumadiisana aamin baa laga yahay oo dadku waxay leeyihiin oo ku qanacsan yihiin wax dhib ay naga soo gaari maayo war inaynu wanaag kala kulanno mooyaane kollay dhib inooga imaan maayo sidaasay leeyihiin kaasi waa dadka ka ugu khayr badan waa dadka ka ugu shar badani nabigu wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam waa ruuxa aan khayrna laga rajaynin sharkiisana aan aamin laga ahayn wax wanaaga lagama helo lagamana doonto lagamana hunguriyeeyo sharkiisa iyo dhibkiisana dadku kama nabad helaan oo afkiisa iyo adinkiisa lagama nabad galo kaasa adoomada ugu shar badan buu nabigu yiri salawaatu rabbi wa salaamu alayhi sidaas daraadeed waxa loo baahan yahay inaynu dhaqan wanaaga ka qaadano diinteena khalqigana dhaqankaagu uu noqdo dhaqan ku salaysan naxariis iyo dabacsanaan iyo cafis iyo hadal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan khalqiga la qaabil ila diinteenu ay tiraahdo wajiga ood furto iyo ilkaha ood ka muusootay waa sadaqa marka dadka la kulantay inaad waji furan kula kulanto oo markaad muxuu ahaay aad la kulantay aad u dhoola cadaysay la fahanteeda sadaqa ah laakiin haddaad waji macbuus noqoto dhaqankiisa iyo dabeecadiisa laga kala cararay shiriir baa tahay markaas khalqigaasi aad ku dhexnooshahay iyo adoomada aad dhex joogto waxa ay ka haystaan baad ilaahay agtiisana ka tahay Soomaalidu waxay yiraahdaan saad isu haysata ma ahe waa sida lagu haysto ma aha saad adigu naftaada ka rumaysan tahay laana ruux walba naftiisu waa la qumanta waa isla quruxsan waa isla qumayah waa isla weeyah nadiifu isleeyahay marka saad isu haysata ma ahe waa sida dadku ku haystaan adoomada ilaahay ee muuminiinteed ku dhaxnooshahay waxay ka rumaysan baad ilaahay agtiisana ka tahay marka khalqiga ilaahay ku dhaxnooshahay wixii ay ka arkaan iyo dhaqanka aad kula dhaqanto iyo qaabka ka muuqda afkaaga iyo adinkaaga kaasoo ya waxa miisaanka fuulaya akhlaaqda hagaajiya afkana suubiya hadalkana dabciya dhaqankana hagaajiya adoomadana wanaagaagu ha gaaro xumaantaada iyo sharkaagana ka cesho haddaad doonayso ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala wanaag iyo khayr inaad kala kulanto